waxa aad qaran xabaalaha sagsuglay ee galbeedka magaalada Borama loogu sameeyay marxuun Ibrahim Cabdishakuur Ibrahim oo lagu dilay iridda jaamacadda Camuud ee magaalada Borama. Mas-uuliyiinta gobolka Awdal, maayirka degmada Borama, maamulka jaamacadda Camuud iyo ardayda jaamacadda qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin madax dhaqameedka gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyay marxuunka. Hadallo kooban ay jeediyeen mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb galay aaska ayaa waxay tacsi u direen ehelada marxuunka, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu jannada firdowsa ku arsaaqo. Haristo waxa ka tacsiyay inaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanteenu inaga wada baxay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Waxaan tacsiyay inaa u direyno qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan ardayda jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdal iyo gobolku ka soo jeeday budnaan leenta bustaxsan u direyno insha Allah. Samir iyo mandhamaynta Allah inaga wada siiyo. Waa waxayna baajin karin loo jigmo jiro markay u malakulmood ku yimaado. Sabri iyo dhammaan Allah ka siiyo umadda Islaamka, umadda Soomaaliyeed, reer Soomaaliland, jaamacadda Camuud iyo ardayda class B-dki Saheed Ibrahim. Oo runtii maanta taasiisa inuu wada joogno iyo aaskiisa. Ilaahay subxaana wa ta'aala waxaan ka barayaa inuu ka aqbalo ducada iyo ergada ay soo gudbiyeen dadka intaa leeg. Ugu horreyn waxaan tacsuud dareynaa dhammaan waalidiinta iyo asxaabta iyo ardayda umadda Soomaaliyeed oo ka baxay saaxiibkan qaaliga ah Ibrahim. Allahu naxariisto Ibrahim, Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Ruuxaantii Ibrahim qiimihiisa iyo dabeecadihiisa waxa ka sheekeyn kara qofkii raacay. Allahu naxariisto Ibrahim, Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Anaga Ibrahim arday ahaan iyo dhalinyar ahaan nin aad ugu weyn buu ahaa, nin aad dhalinyar saaxiib u yihiin buu ahaa. Ma ahan mid qalbiyada ka bixi doona, laakiin qadarta Ilaahay asbaabaha uma kala duwan meesha lagu kala horeynaya qabriga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u tacsiyeynaynaa Ilaahay samir iyo naga siiyo waalidkii, dhallinyaradii, akhyaartii, asxaabtii iyo dhammaan bahwadaagta jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdalba iyo ehliyadda uu gaar ahaan ka soo jeedo. Ilaahay samir iyo ka siiyo. Sida dadkii garan Ibrahim ay sheegeen, waxa waa nin wanaagsan oo akhyaara, waxaanay Allah ku naxariisto qoyskiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan saadiq ah Allah ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto Ibrahim Cabdishakuur Ibrahim. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay idinka waxaan u rajaynaynaa khayr. Waxaanu tacsi u direynaa dhammaan eheladii oy haatan ugu xoog weyn tahay ardaydii, ehelkii uu ka geeriyooday, wax maqan iyo wax joogaba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku xukumannahay geeri samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan tacsi u direynaa Ibrahim Cabdishakuur wiilka marxuumka gacantu ay kardarna ay dishay. Waxaan tacsi u direynaa waalidkii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo tafirtoodiiba. Allah u naxariisto walaalkeena ardayga jaamacadda ku jiray waxbaranayay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Waxaa dishay gacan ka gar daran ayaa dishay. Waan ka xunnahay haddaan nahay dhammaan dadkii joogay gobolka Awdal, madax Salaadiin, culamaauddiin, ardaydii, walaalihii ahaa wax la dhigan, dadku aad buu waxaad garanaysaan tiirayada laga wada taydansan yahay. Maan arkin aas intaa in leeg oo loo soo baxo. Waxa weeyaan shucuur dadka ka muuqda, ardaygaa dhimashadiisii ka muuqda weeye, dadkii uu ka tegay ee uu ka baxay oo maanta ehelkiisa ay nala joogaan oo ay yimaadeen. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa sabir iyo iimaan inuu Ilaahay karsiiyo ayaan uga baryaynaa. Ilaahay walaalka jannada firdowsa Allah geeyo. Waa dambi dhaafisa, waa shahiid, janno unbuu helayaa, janno helayaa. Innagana samir ehelkiina samir iyo iimaan Allah karsiiyo. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan qaraabadii, ehelkii, ardaydii iyo maamulkii jaamacadda uu ka baxay, macalimiintiisii dhammaanba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay iyo gobolkii uu kasoo jeeda uu ka baxay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal
شبكة ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.